الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هل كان يقصي وقدبنا يا قصة شعائلة ودبعة وقد عطيه أدون كان أين سارنا يقود كيسا قصدا تنايا نحمرتي ويلي يقبر فنتي آن وربضا نسوهينين ويلكا يا وحجعل قبرنا وريا وعالتون ومهيسو وسيشي وحايشي كذي ود عضي سيدة sagoo ka sheekeynaya wiilkii sheekada ku dhacday iyo qisada haysata ayaa wuxuu yiri waxaan ahay nin dhalinyaro ah waxaan jeclahay gabadh runtii quruxdeeda iyo jamaalkeeda aan cidina suureyn karin waa qof dulqaad badan dadnimo leh oo dadaal badan waan ku dhaartaa waana ku dhiiranahay in aan mar walba la hadlo arko muuqeeda iyo maqalkeedaba hase yeeshee nasiib darrada ay haysata ayaa waxay tahay gabadha marka aan maqalkeeda maqlo ama aan damco inaan u sheego mowduuca aan ka leeyahay jacaylka ayaa inay ii suurto gelin ma raba in aan u soo bandhigo ma aanan ogeyn inuu jacayl noocan oo kale ah uu igu dhici doono ama uu yahay wax dhaba jacaylka la sheegaa ilaa inaan ka haystay fakar qaldan oo ah jacaylku waa mal awaal ama wax qofku uu maskaxdiisa ka keeno marka uu doono ayase yeeshee ma aysan noqon sidaasi oo waxa ay u dhacday sida tan waanu isbaranay gabadha muddo kooban ayaanu isnaqeynay waxay soo jiitay muuqeeda waxay soo jiitay magaceeda maskaxdeeda iyo maankeeda erayada qiimaha iyo xigmadda leh ee dadaalka iyo sharafta ay ku dheehan tahay ee ka soo burqanaya waan qarsaday xoogee hase yeeshee waa uu iga tanbadiyey waxaan gaadhay xaalad adag waxa aan damcay inaan u sheego telefoonka ayaan soo qaaday markii aan kor u soo qabtayna waxa awooddii oo dhan ay iga tagtay xilli aan khadka ugu jiro oon codkeedana maqlayo way ii suurtoobi weyday inaan hadal ku idhaahdo ama aan u sheego damaca iyo dhabta aan u socdo xilligan waa ay ka soo waaday iyadoo warima hayso waxa aanu ku wada socno oo keliya waa walaaltinimo waxaan qaadaa heeso xilli walba oo iga maqan tahay iyo markaan khadka uga baxo waxaana idhaahdaa sida waxaan isweydiiyaa xilliga aan u sheegi doono inaan jeclahay markasta oo aan tashadana waxaan go'aan ku gaadhaa inaan marka ugu horreeya ee aan khadka telefoonka galo ama aan kala hadlo social media iyo baraha ay ku kulmaan bulshadu in aan u soo bandhigo damacayga aan ka leeyahay iyada anigoo dhiiran oo aad kalsooni badan isugu qaba ayaan ku soo baxaa halkii ay ku sugnayd ama meeshii aan kala xidhiidhi lahaa hase yeeshee markaas ayaa maankayga wixii hore oo dhan laga masaxaa oo waxaan soo qaataa oo keliya inaan sheeko caadi oo walaaltinimo aan halkii ka sii wado waa xanuun waa damqasho waana nabar igu yaalla jacaylka aan u qabo gabadha ma oga iyadu oo igama warhayso inaan sidan u jeclahay aniguse waan iska warhayaa waxaanse ogaadaa jacaylkayga xilliga aan codkeeda iyo qoraalkeedaba aan waayo waxa aan mar walba ku cataabaa ama aan ku calaacalaa inaan ahay nin aad u yar oo maskaxdiisu aanay ilaa hadda ku fuglayn sababtoo ah wuxuu awoodi waayey ina uu sheego jacaylka uu qabo gabadha iyada ah waa inaad ku dadaashaa inaad wakhtigaaga iyo saacadaha aad la joogto aad u sharaxdaa sida aad u jeceshahay haddana waxaan isweydiiyaa haddiiba aad tidhaahdo waan ku jeclahay oo ay tidhaahdo jacaylkaaga maxaad caddayno iga siin maxaad odhan maaha qof gelaysa qalbigaaga oo intay gudaha soo daalacato waxa ku qoran si toosa u akhrisato hadhowtona kaaga garaabaysa jacaylka iyo kabahlyooga aad u qabto waan bukaa mana buko waan xanuunsanayaa mana ladni waan soconayaa mana soconayo waan fadhiyaa mana fadhiyo maxaa yeelay sababta
kaarka iyo xanuunka uu igu hayo jacaylkeedu inta aan la joogo ayuunba igu dhowdahay oo walow maskaxdeedu shaqaynayso misna aad moodaa inuu dareenkaygu uu ifka joogo marka aan ka maqnahay waa labnahay waana qasnahay waa ay ka soo wareegtay muddo dheer xanuunkii oo i haya igu sii batay oo aan bukaankii dhanna ula kici waayey maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan ku tala galay inaan maanta wixii dhacayaaba ha dhaceene aan idhaahdo waan ku jeclahay waxaan ku soo baxay aniga oo qaadaya heestatan inagu soo socota waa dhab oo waa shaaca dunida ama qoraxda oo soo baxday ayay qiimiga iyo quruxda dheer tahay waxaan isweydiiyaa mararka qaar oo aan waddada ku soo jiro ama xaafadda aan ku soo socdo tolow haddii ay noqon weydo adigu tii aad calfatay nin u qalmaa adduunka ma joogaa misna waxaan isku qanciyaa maya nimaan adiga ahayni uma qalmo qoftatan waa ay ka soo waaday maalin maalmaha ka mida ayaan ugu imi meel jardiina iyada oo fadhida si aan ula hadlo uguna sheego in aan u qabo jacayl runtii aad u xil daran oo aan xanuunkiisa bulshada iyo golayaashaba aan kaga tilmaannahay markii aan ku soo dhowaaday u soo jiray laba tallaabo wax ka yar ayaa hadalkii waxaan ku bilaabay salaamu calaykum waxaanay iigu jawaabtay calaykum assalaam walaal waan ku fiicanahay ee adigu seebaad ii tahay waxay igu tidhi waan fiicnahay belana ma ogi iyadoo marka aad ka dareemayso in ay yar diiqadaysan tahay ama wejigeeda cadha ka muuqato sida dabeeciga ee adduunka kan lagu ogyahayna waxaa ka mid a qofku xilli aan cidina ka xanaajin inuu si cadabeeciya isaga xanaaqo oo ay ka mid tahay sunnaha kowniga ee ilaahay ummadda tan uu ku dulumay waan sii waday hadalkii oo waxaan ku yidhi bele allahay naga haye adigu xaaladaada guud iyo taada gaarba iga waran waxay tidhi haddii aan kaaga warramo maxaad ka qaban iyada oo si cadhaysan iigu jawaabaysa muraayaddaydii waa dhaawacantay qalbigaygiina jug weyn ayaa gaadhay oo waxaan isidhi intaa ka badan haddii aad sii tidhaahdo tolow maxaa dhici doona waan ag fadhiistay in yar waxaana qaaday qaybta ka mid a heesta aynu hore u soo dhegaysanay waxaan idhi sida tan waa dhab waana xaqiiqo oo shirka iyo sheedaba waan ka tilmaamaa marka aan ahay keligay ma aha inaan dad la joogo ama aan uga sheekaynayo oo aan leeyahay gabadhaas waa nooca laakiin qalbigayga ayaa wuxuu igu odhanayaa aniga oo golayaasha fadhiya oo meelaha laysugu yimaadaba jooga oo ay halkaas soo marto inaan tilmaamo qurux badan ka bixiyo ayna tahay gabadha keliya ee maanta adduunka guudkiisa saaran ee sharaf iyo quruxba ilaahay u hagoogay
وايجادو وانت بلشادة انت اذا كالي مو غيدا يمك عيدا بماشي عانكو مغلو دارين كيغو سيتو سايو يسو بدلا سيكستوها هاتي ماركي وقدن بيسي اي آن جواب رسمي كواي هذا الكينا ويجي دينا ولي عرادي اي كسير ديهانتهاي انا آن وحكا لايغا صوبحين إلا إنا نراهدو كلمة دي يقدم بيسيه أهيد بلا الله إنقاها يمحاك قدعي يدون أهي يقوشوابتي هدي أنكوش يوغو محادك قبل الحيد وانسير ديري دي وحا أنكو إلي والال هدي أن عامانتا تلكو يدين لها أو تلدا سميد أنك يخوصيسا أهيتهاي محاد يقوشواب الحيد وحا يقوتري والال أنكو هدا وقت أمها يو من إيهي حلقي تلنشري أو وحانا هاي قبرير ولنا آد أيانو دا يرهاي وضيقة أبهينا وأنك ودادك آد قرانيسو إساقة أيا تلوينك اللويدياي ما دو تكتد ووح ويديسي وحنا سي وضي هستيدي آن سيدان نهر شكانك أمالا شكانك تلماما شكانك أمالا شكانك تلماما مرجياني سلا شوري شكي مستقلي وشاني وتبنجر شيخ وعاني دلاي وشاني وتبنجر شيخ وعاني دلاي شرط لقى تبولو لقنا ملي شيطان وادب اوه قبل يرو آدو دلير وشاني وتبنجر وحا دلاي شيخ عانا او لقايا غانو قبل كا اما ديگان كا انكو سقن هاي وان فكري وواحن سويديا بيدا دادو تكتو او تلادا ويديسو وابا تلادي قابر ديسا لوغو تشان ايه ارميسا نحين مناسب وحنقو جوابي هدان اديك ويديو ايا ايقا قروح بدن ان آن آبها ويديو وحيقو تري والا الوقت مها ايو عدير هران كتري ها ايو سيداريني راليقا هو شاكا دي شاكا مغرسو قيبتي ديكو باد هل كاسي اينو كتو جنيناي لسعو قيبتا اللباد